بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعدن سلام لمنتين أصحابت السودوادة كسودوادة جنال كفاية ززوالد مركو روح السودوينة يا أصحابت نقصو بيرتي أو جنال كصو بيرتي وحاليها السودوادة قعم فرنك سودوادة جنال كجنال كينا واي فيديو لايك لها شير نقلها أصحابتيني إهل كينا آدي آذن أمهات سنتهين أصحابتي يظهر إلى جوكتنا وحاليها فيديو لايك لها شير نقلها أصحابتيني إهل كينا إن شاء الله آدي آذن كجمهات علينا يا لمنتين سودوادة أصحابتي تقالق maanta waxaan sameynayaa hair mask oo timaha nafaqeynaysa nafaqo siinaysa ee timaha dheereynaysa jileecna ka dhigeyso maskadan waxa way timaha hadii aad si toos ah u isticmaashid waxa way jilciso ma u baahnaanaysa timaha waa kuugu baxayaan ee jileecna waa ka dhigeysa masha Allah nafaqo siinaysa kaal iska arag asxaabteeda qaaliga maskadan waxa way asxaabta maskadii ciidda waxa ugu talagalay habeenkii ciidda in la marsado habeenkii ciidda marka saac ma loo marsado maalintii ciidda way yaabisantimiin sida ay u qurux badnaadaan يعني waxa ugu maarmaysiin in maskadan ay tood jilcisada oo kiimikada leh jilcisada waxa waa oo dabiici ah timaha qurxinaysa nafaqeynaysa oo ku bixinaysa marka dambeysa ma sha Allah marka waxa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah hadana waa bilaabaneyna alaabta aan ka sameysanayno jilcisada oo dabiiciga ah ama nafaqada timaha ama protein keratin alaab waxa asxaabta aad u fudud waxa ka sameysanayna saddex shay flaxseed borash iyo warango haddana waa bilaabnayna marka hore flaxseedkan karsanayna la inno flaxseedka iyo borashka iyo warangada ma la isla saari karo dabka marka hore waxaan karsanayna flaxseedka flaxseedka markaan karsano oo ka qaadano jiilkiisa kadib haddana alaabta kale aan sameysanayna insha Allah laakiin marka hore flaxseedkan dabka saarnayna digsiga marka hore waxaan kusoo shubayaa saddex qaado oo flaxseed ah iyo laba bakeer oo biyo ah saddex qaado waaweyn oo flaxseed ah iyo laba bakeer oo biyo aan ku karsanayno dab gaaban aan ku karinaynaa marka waxaan u sugeynaa ilaa uu ka karaayo oo jilkiisa uu kasoo baxay jilkiisa marka uu soo baxana waxa way khalas waaye diyaar uu noqonayaa markaas insha Allah haddana waxaan dabka soo saarnaynaa oo karsanaynaa boorashka iyo waraangada boorashka waxaan ka qaadanaynaa saddex qaado iyo waraangada oo iyadana saddex qaado ah waxaan kusoo darsanaynaa marka laba bakeer oo biyo ah labadaas bakeer oo biyaheena u karaayaan boorashka asxaabta timaha faa'iido badan uu leeyahay wuxuu ka ilaalinayaa qaleelka badan iyo agoolka sidoo kale timaha waa ratibaya waa qoynayaa go-idda uu ka ilaalinayaa timaha go-ay aada ugu fiican yahay aflaaqada uu fiican yahay timahana jileec uu ka dhigayaa nacuum uu siinaya naacim uu ka dhigayaa sidoo kale lamcow siiya waa dhalaalinayaa maasha Allah aad iyo aad boorashka timaha ugu fiican yahay sidoo kale waraangada iyadana timaha aaday u nafaqeysaa way badineysaa jileecay ka dhigeysaa vitaminaad badan ay leedahay iyo protein timahana way bixisaa maasha Allah boorashka iyo waraangada hadda bis way asxaabta waa soo bislaadeen maasha Allah khalaas way biyaha waa ka yaraadeen markaan biseel waaye diyaaray noo yihiin dabka waa ka daminaya haddana insha Allah waxaan tusinayaa waxyaabaha kale oo gadaal ugu darayo baaquliga yarkan asxaabta waxaa noogu jira flaxseedkii oo hore u soo karsanay jiilkiisa waxaa ku darsanaynaa boorashkii iyo waraangada isku soo karsanay haddana makiinada u isticmaalayna waa shiidayna makiinada gacanta u isticmaalayna si fiican u shiidayna si maskadeena ay noogu noqoto smooth oo naacim ah si fiican in loo shiidana fiican asxaabta in maskaadka maskaadka timaha iyo maskaadka oo skinka u isticmaalaynaba si maskaadka timaha laayna maskaadka timaha si fiican hadii aan loo shiidin oo naacim laga dhigin waxa way timaha qabsanay timaha ku dhigaysa marka waxa fiican markasta in si fiican loo shiido naacim laga dhigo waxaa kale oo kusoo darsanaynaa caanaha qumbaha waxa gasac igu jira asxaabta waxa way caanaha qumbaha caanaha qumbahana timaha maasha Allah aad ay u qurxiyaan jileecay ka dhigaan waa qoynayaan timaha sidoo kale lamcaysiyaan iyo dhalaal maasha Allah marka caanaha qumbaha wax yaran ka isticmaalaynaa yacni qiyaastii afar qaado meelaasaa ka isticmaalaynaa oo caanaha qumbaha ah
waxa kale oo ugu dambeeya aan ku darsanaynaa saliid qumbaha. saliid qumbaha idan waxaan ka isticmaalaynaa qiyaastii 2 qaado. saliid qumbaha idan maasha allah timaha waa jilicsaa, jilicay ka dhigaysaa timaha waa qoyneysaa. aad iyo aad ay ugu fiican yihiin saliid qumbaha iyo caanaha qumbaha ba timaha jilicay ka dhigaan, way nafaqeeyaan, wayna bixiyaan, sidoo kale dhalaalna waa ka dhigaan, dhalaalay siiyaan maasha allah. haddana si fiican isugu qasayna asxaabta, maaskadeena intaasay ka kooban tahay. flaxseed ama qoondar waa waxaan isticmaalayna maanta, oo timaheena u isticmaalayna, sidoo kale boorash iyo waraango. saddexdoodana maasha allah timaha aad iyo aad ay u qurxiyaan, jilicay ka dhigaan, nafaqay siiyaan, way bixiyaan, dhalaalna way siiyaan, go-itaankay ka ilaaliyaan. yacni sida horni usoo sheegayba waxa waaye saddexdoodaba saddex shay oo kala daran oo timaha aad iyo aad ugu fiican. iyo waxaa kaloo isticmaalayna in caanaha qumbaha iyo saliidiisaba oo cajiib ah, timaha aad iyo aad ugu fiican oo aad u jilciyo. maaska waxa waaye asxaabta timaha jilic ka dhigaysa oo nafaqeynaysa oo jilicsada kiimikada leh aan uga maarmayna waaye insha allah. isticmaalkeedana waxa waaye timahaaga oo nadiifa isticmaalaysaa, waa marsane, si fiican u marinay marka hore, kabacdina bacaa ku xireysaa. waxaa ku haynaysaa ilaa iyo 2 saac, haddii aad 3 saac baa ku haysan kartaa. kadibna shaambeyro khafiifa u isticmaalaysaa oo iskaga dhaqaysaa, isbuucii 1 mar isticmaalaysaa, haddii la rabana 2 jeer waa la isticmaali karaa. gabdhaha yaryarna waa loo marin karaa. hadda maadaama ciidda ay soo dhowdahay, waxa waaye gabdhaha yaryarka habeenka ciidda haddii loo mariyo, maalinta ciidda maasha allah timaha aad iyo aad u qurux badnaanayaan, aad ay ugu jilcayaan. maaska waxa waaye dabiici ah oo yar iyo weynba la isticmaali karo, maasha allah timaha aad ugu fiican. maaska waxa waaye asxaabta habeenka ciidda aan ugu talagalnay oo timaha aan ku jilcinayno ku nafaqeynayno. gabdhaha yaryar oo 5 jirka ah waa loo marin karaa, maasha allah aad iyo aad idin anfici doontaa. marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, aad iyo aadan u mahadsan tihiin, aad aan kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. insha allah waxaan oo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.